C'est pratiquement le même point dans la tête du transfert de camp. Sinon, ça ne s'applique pas là-bas. Yeah. Tu sais comment le faire? Ok. Tu es dans le studio de camp comme ça, c'est bien. Je sais bien que tu es le meilleur parfois. Oui, mais je n'arrive pas. سد هذا خياري وبيبسي لندن لانتر سوماريكا موضوع مانتي وجمعاء انه كفران قاني نضد يدو وحاول كسب شيء هي دلك ايتوبيا قار هند ولد دقانك سوماريكا ايتوبيا هي صدقي هو بالله انا يا كتاغن مدحوين هي واوس عشري قد سوي وشو قابل لي قانك دما حسبي قتلاد حيا دولد دقانك سوماريكا قد سوى شيء انا غيري امنجي يو قبل كي وحالو ريغي اذا ماذا فدرالك kadib markii xisado iyo qulqulatooyin ay dhaxmareen ee qoomiyada kala duwan Soomaalidu ay ka mid tahay deegaanka Soomaalida ee la degan sida oromada oo kale in arrimahaas ayaanu dhinacyo badan ka eegaynaa iyo sagaalka dowlad deegaan ee dalka Itoobiya uu ka kooban yahay iyo xuduudaha sida isugu hayaan iyo nidaamkoodu sida uu yahay iyo nidaamkan federaaliga ah sida uu u shaqeeyo iyo sida arrimaha xuduuduhu ay aakhirka dhibaato u keenin doonaan iyo saameynta ay ku yeelan karaan isbeddeladan guud ee dalka Itoobiya uu ka bilaabay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed idinkana waa dabaq qayb galaysan oo idinku cod iyo qoraalba sidii caadada ah ku soo dhiibanaya aaradina annagoo dhinaca kalena istuudiyaha iyo meelo kale oo caalamka ah ay naga soo biirayaan khubaradii arrimaha gobolka ee ku xeel dheereed waa mahadsantiin.